shir degdeg ah isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliya ayaa looga hadlay sida loola dhaqmo shacabkii dhawaan maamulka Soomaaliya ee ka soo masaafuray qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi uu gacanta ku hayo. Waxaa sidoo kale lagu lafagoray sidii laga yeelay hantida iyo dhaqaalihii ay lahaayeen dadka marasta ee dhibaatooyin soo gaartay. Dhanka kale, kulanka ayaa lagu soo dhaweeyay kaalintii uu kaga hadlay ra'iisul wasaare Roble oo ay sheegeen in ay arrin lagu farxiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo dhanka kale cambaaray tallaabadii uu qaaday maamulka Soomaaliland waxayna ugu baaqay inuu raaligelin iyo magdhow ka bixiyo khasaarihii gaaray shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Barqad Jaamac Batuun ayaa ku tilmaamay hadalkiisa mid arrinta sii murjinayo. Qaar ka mid ah odayaasha kulanka ka qayb gala ayaa sidan uga falceliyay: oo Soomaalinimada xumeeyey, oo diinta xumeeyey, oo dabeecadda Soomaaliyeed xumeeyey, iyo dadnimada xumeeyey, waxaan u sheegaynaa inaan reer Soomaaliland lagu xumeynaynin dalka Soomaaliyeed. Meesha ay joogaan reer Suud, meesha ay joogaan reer Koonfur Galbeed, aan lagu xumeynayn annaga istaahiliin wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf ay nagu mudan yihiin. Aan u sheegaynaa kuwa xunka ah oo sameeyay falkaan inaan lagu dayinaynin waxay sameeyeen aan la sameynaynin ha loo sheego, ha maqlaana. Alaa kulli haal, wixii garaad sheeganaya iyo wixii Islaam sheeganaya oo reer Waqooyi Galbeed oo ka dhiidhiyay arrintaas, dhallinyarada, hooyooyinka iyo marwooyinka iyo culimaadiinkan waa u mahadnaqaynaa inta ka dhiidhiiday arrintaas ay ku xumaatay oo taabatay kana hadleen iyo kuwa ka hadla doonaba waan u mahadcelinaynaa. Mahad iyo sharafaan u celinaynaa inay ku xun yihiin aan ognahay, inay diidan yihiin baan ognahay. Laakiin intii yaroo mas-uulka sheeganaysa oo si xun mas-uuliyadda u qaaday oo kheyr mas-uulinta ah, waxaan leenahay xumaantaas adaa dushaada saarantahay, wejigaaday saarantahay, kaama haraysa ilaa qiyaamo, ilaa farca adigii aad leedahay xataa iyaalkiina yaryarku aad dhasheen mas-uulku ma noqon kartaan? Soomaali kale ayaa mas-uulka maanta aad samaysayna idinka tartabtay wanaagi aad lahaydeen, sharafta aad lahaydeen waxaad dhaqday oo xaar idin marisay waxaad samayseen ba xaar idin mariyey. Saa darteed waxaa idin leenahay, waxaa idin leenahay isdhaqa, isla yaaba oo isla khoofo inaad Soomaali tihiin. Laakiin jinsiyadda lay Soomaali ka tihiin oo qalbiga Soomaali idan ka ahayn baan idin sheegaynaa. Soomaalida wanaagga jecel oo reer Waqooyi waxaan leenahay soo dhawaada walaalyeelow, gacmo furan walaaltinimo ka soo dhawaada, oo Suud oo dhan ka soo dhawaada, Koonfur Galbeed ka soo dhawaada, nabad iyo caano ka soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay aan idin sheegaynaa. Soomaaliyeena dhageysta, anaga haddana ay soo dhaweystay ama Koonfur Galbeed dhibaatadan lagu sameeyay Sool iyo Sanaag ama Waqooyi Galbeed, dadkii oo barakacyaashii maatadii gabdhihii uurka lahaay, gabdhihii uurka lahaay, ayaalkii iskooleyga ahaa, dugsiile ahaayeen, dugsi qur-aan iyo dugsi iskool intaba, ganacsatadii la rafaadiyey, la barakaciyey. Taas darteed ayaan shirkan jaraa'id u qabanay. Dhowr jeer aan hadalnay, dhowr laba jeer, saddex jeer ra'iisul wasaarihii dalka ka hadlay. Mayba falaane geeka arday ku hadalaane shaqaaqadii iyo dhibaatadii ku dheedi laasaanood fadhigii mayba dhibaatada ka dheedi kumid ee inii arday qiyaamihii oo kale arran ee ka dheedi meela dukaaminkii oo ii sheegada oo xiran dadkii dukaamanka lahaay oo ha shaqo tageen oo dukaamankii inkooyna mis xaafadii ruugan iyo la qafaalay unugii walbarashan baahi oo dugsigii jaro yaa aragday in sheegaad yaa la qafaalay reersho islaantii adeegan soo too arday yaa suuq ila tuulka qafaalay xoolagii moorada ka jaran yaa aragday dadsho la qafaalay hartigii oo ama odigii oo idil oo banaanka jara yaa la qafaalay furaajii wada dukaanjii in deerne la qafaalay kii maqaayeen furunaaytii maqaayadii oo shaqeeya soo arday oo ishaa dadkii raashin cuntay la ka jara yaa macalkii maqaayada lahaa iyo dadkii meelo ka cuntay ay isla qoobaday alaa kulli haal adi sheeka qiyaamo oo kale ka dhiidi meelo lan arday ishaa idii soo qiyaamaha meel la sheegay haddii lan idii saa ku baha oo geel sagootis mis arday walka maqonyi mis arday qof dhaweynay in qofkaas amara la jaray arday reer shee dib aan ka naqadaan tii amala ka dhacday. Waxa aad aan ugu soo dhaweynayaa shirkan jaraa'id oo Soomaali weyn qabatay oo dhibka looga hadlayo Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, dhibka ay geysteen oo aad iyo aad loo dhiidhiyay
أنا ونكاس أم دب جونا أنا وأنا كحنا نبكى أي جيستين وح سوماي نبكى بحسن إسلام نبكى بحسن أي سمايين قنتي جب جبدي ورمرتيات كلن كل قصة صار أيه وربعين توحة وآخري ملاك أحمد حاج حسن المدير إن قطبة إيش صارين كو أضياشة وحي تاجي رول الجرب تاجيهين هذا الذي كسو يري مدان محمد حسين رابلة أو هيل غارسياها ان دولد فدرالك الصوماليا وحين يرادين وحافي عنين مركز دولد اللي لسي ان رزارة لغاديقو انت يرجوك توادنا انفعضيه واكو غرب تاغنهي لابو اوضياشا وحي كالو تاغيرا لغرب تاغيهين مدحوينها كونفور قلبيت صوماليا موداني مدحويني عبدعسيس حسن محمد لفتقرين او قدي كارتله اي وزير رأه تريدودون اي تهي شن وزير حولي كواسو غاري شالي ان غال كعيو ايهو سد ديران لوسو دوويي انا كسو غينو حقي ماش اسكو مقنا او او ديري مدحوينها كوفر قربت سوماليا صدح او دياشا وحي باق كولول او جيديين ان وزير رادا اما حلبانا دا كسو جيدا ان وقويقا كدب حالي رزارها محمد حسين روبلي وحين ليهين كدب حالي مسكداي رزاريهين ومحمد حسين روبلي أفر قضياشا لغنك وقو دنبين وحي باغ كولو الأجيديين أما عنان آن لهي ننك اللي يرادو جامع برخد بطون أو أساقو لهب سوعي جيري مسرحة أي سو سارين Somali ordan ugu badan ee koonfur galbeed Soomaaliya dadka soo masaafuriyay markii ugu horeysay uu hadlana uu noqday canugi hooyadiisi aamusnaan ku dhashay ay tiri ilaahow wiilkayga ii hadashii ee wax ka soo yeerin ay noqdeen in hooyadiisa caayo salaamku xalad kale gabadha ugu dambeen ama gabadha odayaasha waxay ku nuuxnuuxsadeen hantida كتالا رجع أما سومالي ذا كسوجيدا كونفورت السومالي هذا السوبرك عيي أيضا قادة النين هذه اللي جوايو إن سومالي لان وحين نقرسا هنتداس إن مل والب أيجوجان أيو أي هنت كلهين اللوج عارضانه وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا موسى محمود جيسو xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsha dahabshiil ku hel lacagtaada ee dahab adiga oo nisaa u leeyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group